بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجعي واخذ امراض وحان كمدة هاي داد هياشة حفلة التن لغو تاغير هايو تورد سبع لغد السي بكال سرع حفلة التن لغو قضب قضب كوهو الريوحة ويتاغيرو لتاغير هايو لنا ايد هايو dowladda cusub maamulka cusub laga sameeyay gobolka bokool sare ee degmooyinka dadka degmooyinka yeed aato iyo eeberda ay sameysteen kadib markay la kulmeen cadaalad darro ka timid xagga dhanka koonfur galbeed qodobka labaad ee xafladtan laga hadlay waxa weeye in taageen ka soo horjeedaan laga soo horjeedo nidaamka qabiiliga ah ee 4.5 laguna taageerayo in Soomaalidu ay ku dhaqanto deegaan waxa uu yiri gudoomiyaha Somali American Leadership Council oo ah ururka soo agaasmay xafladda tani si uu xogaa faahfaahin noo siiyo ku soo dhawoow gudoomiye Cali Jaamac Allah rabbil caalamiin wa bihi nasta'iin wa ala amri dunya wa diin dhamaan khiyaarta ka soo qayb gashay caawa xafladan quruxda badan bulshada qaybaheeda kala dhisan siyaasiinta salaadiinta ganacsatada odayaasha dhaqanka dhammaan waan idin salaamayaa waana mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen idinkoo waqtigiinnii qaaliga ahaa soo huray waqti dambe haweenna aan joogno aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal sidii la sheegay caaway isku imaatakan xafladan qaybaha badan usoo agaasimay ururka Somali American Leadership Council ujeedadoodu waxay tahay laba arrimood inta ugu waaweyn mid waa inaanu taageerno soona dhaweyno maamulka bakool sare maamulka cusub ee bakool sare ee wiigii hore looga dhawaaqay gobolka bakool sare magaalada Yeed ujeedaduna waxa weeye iskama taageerayno waxay ku timid markii gobolka maamulka Koonfur Galbeed degmooyinkaas ay ka tirsanaayeen ay kala kulmeen wax aan laga filan karin cadaalad darro ayaa dadkii deegaanku tashadeen waayo sidaan ognahay gobolladaasi waxay ka koomaan ilaa 17 degmo ay ka koomaan haddii loo qaybsho baarlamaanka hadda jooga oo hadda lagu meesha looga dhawaaqay Koonfur Galbeed degmadu waxa ku soo aadaysa 5 ama 6 marka gobolada 3 degmo waxay heli lahaayeen 15 xildhibaan ama 16 xildhibaan laakiin hadda waxa la yidhi 3 qof baa la yidhi siiyay taasina waxay muujinaysaa in macaartay aan wax tixgelina ama deegaana ama maamulka inaan laga tixgelin ayay muujinaysaa sidaas darteedna dadkii deegaanku ayaa tashaday aayahooda ka tashaday maamul la samaystay si ay dadkooda iyo dalkooda ay ugu horumarsadaan gobolada sadaad degmooyinka sadaad fiirisid dowladdii dhexe 2020 soo ka hor dalka ka burburtay markaad fiirisid maleen ma ilmoodu iskuul ma aadin way burburin iskuuladu way muuqdaan iyagu burbursan isbitaal lama aadin isbitaaladu waa sidoo kale bliis iyo amaan ma jiro marka dadku hadii la waayay dowlad dhexe haddiina maamulka ay ka tirsanaayeen uu inkiray xaq bay ku tahay inay sameystaan taas aanu u kalifaysa inaan taageerno waana soo dhaweynaynaa gobolka iyo maamulkaas ee bakool sare taasi waa mid odayaasha iyo ragga ka hadli doona qodobka labaad waxa weeye 4.5 higsiga 2016 sidaad la socotaan soomaaliya dhibaato ku dhacday dhibaato weyn oo waxba aysan u harin hadday noqoto diin hadday noqoto dal hadday noqoto dhaqan hadday noqoto xoolo soomaaliya wax u badbaaday oo u haray ma jiraan qaxooti iyo haddii ilaahay ku idmaayo dhibaato dil aan qof waxba galabsan hanti aan dadkeedii maaratay la iska boobahayo si walba soomaaliya waa u dhimatay arintaas waxaa ka mas-uula arintaas sababay qabiil baa sababay arintaas dhibaatada soomaaliya ku dhacdo anagu maanta mareykanka aan la joogno oo sidaad ogtihiin maanta adduunka lagu nool yahay hayti oo kale ugu yar der waxaa laga sheegay maanta 3 qof 4 qof oo soomaaliya ku xiran meel aan qof soomaaliya ku xirayn oo maanta dal oo dad jooga ma jiro xeebaha wada aragtay inta ku dhimanaysa waxaasoo dhan
dhibaatadaas waxa geystay waa qabiil in 20 sano kadib dib loogu celiyo qabiil oo Soomaaliya 4.5 oo xal keen way waxbana lagu gaari way in dib loogu celiyo waa ayaan daro arintaasna aad iyo aad baan uga soo horjeednaa waxaan leenahay Soomaalidu xal uma aha 4.5 iyo qabiil ee hal loo gudbo nidaamka gobolada iyo deegaanka mid kale nidaamku waa mid cadaalad darro ku dhisan weeye hadaan hal qodob ka sheego in gobolada bay iyo bakool bay qaar ka saddex qaybood markii loo meelood markii loo dhigo meeshiis iyo bakool iyo shabeelaha hoose waxay leeyihiin 65 xildhibaan bay leeyihiin 61 xildhibaan bay leeyihiin laakiin gobolka bakool barkiis iyo gobolka gedo iyo buale iyo jubada hoose kismaayo waxay leeyihiin 72 xildhibaan bay leeyihiin marka binta cadaalad darrada la egtahay fiirsha marka waxay noqotay in madaxweynaha koonfur galbeed ee Sharif Sakiin inuu haysto 21 xildhibaan oo qolo qofka uu rabo uu ku weeraro miisaankii dowladduna waa dhumay 16 xildhibaan marka arintaasi arrin xaq ma aha Soomaaliyana dan uguma jirto ummadana dan uguma jirto waxaan leenahay dadka oo ayagu danaha gaarka ka arkaan ha ka fuqeen ummada Soomaaliyeedna ha loo gudbo xal waxa uu ah inay deegaanka iyo degmooyinka iyo gobolada wax ku qaybsato oo qof walba xuquuqdiisa uu helo waxa kale oo aan maartay rabaa inaan xuso shalay wad arkayseen magaalada Boosaaso wax lagu faani karo wixii ka dhacay shalay wad u jeedeen in Soomaalidu marka ku dayato horumarkaas ballaaran Soomaaliyo dhan buu dan u yahay gobolku dan u yahay dadka reer Boosaaso dan u yahay caalamka anke ayuu dan u yahay ganacsiga iyo wax walba sahlaya marka ayaduna waa mid horumar weeyo umada Soomaaliyeed ay gaartay waliba goboladaas hambalyaal leenahay waxaan kale oo isaguna caawin noo jooga safiirki baa noo jooga oo asaguna Afrika ka soo noqday oo hadda Kismaayo ka yimid iyo Kiinya iyo wax badan oo xoga noo haya asaguna insha Allah waa uu noo warabi doonaa hadalkiina waan ku dheeraaday aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxdu badan uga soo qayb gasheen fakarkiinana waxaan rabaa meelahaas inaad ka dhiibataan hadii la haydmo waa mahadsantihiin haddana waxaan u yeeraya gudoomiye ku xigeenkiisa oo asla ururka Somali American Leadership Council gudoomiye ku xigeen waa xafladeenu waa dabaaldeg weyn dabaaldegaas oo kala qaadayno laba qaybood qayb waa gobolka bakool sare maamulka ay sameysteen iyo go'aanka ay gaareen dadka shacabka oo ku nool meesha talabaad waxa weeye sida laga shanqariyay gobolka Puntland qof walba uu jeeday wixii ka dhacay iyo horumarka airportkaasi airportada ugu waaweyn buu ka mid yahay East Africa marka ma oran karno Soomaali kaliya dan u yahay wuxuu dan u yahay mandaqada dadka ku nool East Africa oo dhan waxay noqon doontaa meeshaas dhaqaal ahaan iyo xiriirba intaba wax weyn buu ka noqon doonaa airportkaas inta aadan ka baxo wax yar aan ku noqdo ururka soo qaban qaabiyaha hawsha ururkan hawsha soo qaban qaabiyay wuxuu u taagan yahay qof kasta oo xuquuq raadinaya oo raba inuu danihiisa ka tashado inuu taageero ma aha kaliya inuu taageero Jubaland ama Puntland ama gobol laga khaas laakiin qof kasta oo xuquuq ka maqan tahay oo raba inuu taageero xuquuqdaas oo ruuxaas u socdo waxaan qodob yar baan ku darsanayaa waxa la yaab leh Soomaalidu waayga hore qofku markuu wax qaybiyo isaga isqadin jiray laakiin hadda waxa soo baxay qof isagu majaladii wax ku jireen ba qaadanaya dadka oo meesha fadhiya waa wax cajiib ah dadku ma ahaan jirin sida dad waxa soo baxay aynaan noociisaba garanayn aan ka soo qaadno ninka hadda madaxda ka ah koonfur galbeed waxyaabaha cajiibka oo markaan akhriyo aan la yaabo baarlamankii uu isagu mas-uul ka ah intuu isagu ka guuray buu wiilkiisa ku qoray kaas maan cadaalad ka sugeynaa cadaalad kama sugeyno saadarteed waxaan u aragnaa ninka madaxda ka ah koonfur galbeed inuu caqabad ku yahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed inuu yahay midka kaliya oo caqabada ku ah maanta number 1 inuu yahay
ما أكلج مع عقبات جاي لكنه نمبر وين جاي عقبات أقوى وين إسوم مرتاي لبعتن كسنة لصور دافع دلك إنه جاي بان عدين هنا أنا وراي جاي ما هنا قف كلا وكل كاي لكن أركتين أنا أركوي لكن محلنا هاي تدكو هنا جرتان قف كعقبات قوة ومدة صوماليات يقارن مدة دي يدبك جاري ولا كشيء هنا إنك عقبات قوة أو بيس كوا هنا ومدة صوماليات جرتو oo ay u soo jeedato ninka in laga qabto mujtamaa Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed taas midaas aan leenahay ninka ka ah madaxda maamulka Koonfur Galbeed ee talabaad waxaan leenahay wariyeydan u tahay qodobka la leeyahay 4.5 xaq u inooga yimid yaa inoo keenay ma inaga sameysanay ma Soomaali ma sameysanay dad kale oo outsider ay inoo sameeyay marka waxaan leenahay war wixii awl aan ku noolaan jiray ila ummad baynu ahayn oo nooleyn xitaa dawladaha ka hor baan nooleyn waan tashan jiray waynu kala bixi jiray waxa way nidaam baan ku nooleyn war waxaan leenahay intaan ka baxno waxaas aynu geedkeen intaan u laabano sidaynu awl wax ku qaybsan jiray ahayd gobolada iyo degmooyinka ee nolosheenu asalka u ahayd oo cadaalad ku dhisan tahay waa inay ummada Soomaaliyeed u laabato oo la garto arintaa cid ay dan u tahay ma jiro qodobka la leeyahay 4.5 hitaa ninka la leeyahay Sharif Sakiin buusan dan u ahayn isan dan u ahayn marka ma lagu sii jirayo waxan marka anigu hadalka ku dheeraaday waxaan leeyahay odayaasha wax garadka iyo aqoonyahanada ka soo qayb galay xaflada tan lagu taageerayo bakool sare waxaan leenahay waa mahadsantihiin intaas aan ku soo gabagareynayaa hadda waxaan u yeer rabaa in من نقول معنا خيارته كشرو مجرد نعاني كا إن بدن سفر كل معنا أو شو بلان تجي وربحنا بدن نوعا هيو يست أفريقيا بدن تجي مركب كسر ده هو باتر عبد الكريم وعلي وردو حنقولنا لها بدي رجع يهور هي ما يجري مركب روح حاجة يونا يا الشرف إذا كسر قلب قلوب تاجر هذا لو تاجر هيو بقول سرع وهاي هاي مرة إن الصوب يارتان صابتوها ninka hadda laga dhawaajiyay magaciisa ololaha Sharif Sakiin meel mas'uul ka yahay Soomaaliya dhibaatada ku ay haysato iyo moojinaysa inuu gobol dhan mas'uul ka yahay wadankii Soomaaliya la dhihi jiray waa wada ogtiin waxa ku habsatay dhibaato weyn oo aafa ummada Soomaaliyeed waa la bahdilay shacabiga Soomaaliyeed maanta waxa mas'uul u ah ragga ka midka waxa way Sharif Sakiin waan haba yaraatay garanayn waxa mas'uuliyadu tahay marka waxaan rabaa halka aan ka dhaho looma hoos fadhiyo Sharif Sakiin rabitaanka dadka jooga bakool sare uma hoos fadhiyaan awooddooda ninka Sharif Sakiin sida darteed wax ka qusaya lama arko nin aan dhaafi karin airport-ka oo ay weerdeenayaan amisam oo ciidamada ajnabiga ay weerdeenayaan inuu amar ka bixiyo ilaa saddex qof baan in siiyay maxay taa macnaheedu macnaha wuxuu awood u lahayn bisnooti inuu haysto sidaa darteed warkiisu waa wax kuma oolban leh marka intaa ka dego arrintan waxaa keenay dhibaatada ku habsa Soomaaliya oo 4.5 waa inaan fasirnaa 4.5 maxay tahay afar dhibic shan baa Soomaaliya marka la fasiro waxaa loogu talagalay dad qabiil in wax lagu yeelo mid oo la inay cadaalad darro tahay waxaa weeye qabiil qeexan oo qaawan dad baa fariistay Jibuuti waan ka warqabnaa si wax loo subi Jibuuti fariistan dad isku qulaa oo qabiil ah yaa waxa jiraan reer Hebel waa inaan ka dhignaa marginal waxa Afrikaan lagu yiraahdo oo baabina ma waxaas inaan yeelaa marka waxaas ma yeeli karnaa horey ku yeelna way khaldanayeen laakiin warkaas hadda waa laga soo gudbiyay ummada Soomaaliyeed waa inay ka cifataa huhaada iyo walaahooga oo ah 4.5 waxaa rabaa wax mataraha ninka hadduusan dad haynin uusan cod haynin ayuu 4.5 rabaa waxaa loo diidayna wax kale ma ah waa in marka lagu dhisaa sida dastuurka la soo maleegay anigu waxaan u haystaa inuu yahay regulation dastuurka hadda la xuqay saasoo taa asagii baa qeexay dastuurku wuxuu leeyahay waa in laga gudbaa 2016 ama higsiga 2016-ka waa in laga baxa 4.5 dowlad ku shaaga meesha ka jirta dowlad aan waxad ma oran kare waxay hanan kari waayeen inay ummada Soomaaliyeed u diyaariyaan qof iyo codki sababta markii la keenay haba yaraatay diyaar oo maayn ahayn in la subiyo election
بركو ويهن الوزغرين هيا قد ما هيان دقموين ما هيان ما يكون رفعنا المركة 4.5 يلا كان لقنا حق إنه يتحق تذكر سوالي وضع الشيء أستراليان يكنديان ما إن لغو هذا مركة قبيل قيحان وضد أن ترى لهين لرسمه تذكر فراها بنا الدنكم حال اسكو حكومة مجورة رولز بلده تذكر بضنبه حكومة ورداد فرحه يسو هذا أقول له حال إذا إنات فور إنات إنات كبعد 4.5 من هذا محاوي عد ما هيست مركا نكل الله وما دعوينه يمامرك هم هاشي كتيرة وعقبت كويه أنا أوران معي كلية نكل هشرب سكينة وحاوي أي أيوة أوران بعقبت حكويه ومد الصومالي إنه كعفته لبعت ذكر عضي ذات كصومالي إنه مسوي كران مامرك خشاك كتيرة حمر يكل كتيرة بيدو سيدا درتهد ومد الصومالي حقولت له إنه تشتو بعد كده شنو يساه وحاول هدي هذا اللي واي إن لقاعد وان ما وان فوت والله قام هرمان إن عاد كل جبه دقمو مرة بقى إن لقاعد ما فور بن فاف مرة بقى سنة بقى صابت أوحاس وحاول وإن لقاعد حق دره وإن لقاعد قبيل تضع إن هاي شجرة يا رما أفضل قرن بدي صوالي وحبي أجي كسؤال تازوي مركا تازو إن فور بن فاف كانوا جبه حيا وحان ربع إنان هركان وقاهم بليه بسمها لقد السي بكول سرى يوم ذا هوينا دان قل دنا مجا يزيج قبت أحمد أحمد الشيخ محمد مشروع سما أذبر وهم بلينا يوحى قبتين تاجر بوحدان سنينا مد قال يمد أفيد يمد عذب مركب وحن قصو حرايا ومد السمان تذكر شو قال كان فريا إذا كان سؤال مسؤول كه وذاك يوحى قبسي دلا وحب قرنين وحاقب سيد دان سوكيو وهاي سومالي وحاقب سيد دان سومالي شرفت هذا الدورين وبع مشترى من راشر هذه نهاية يا دلكي قبصي أنا واحد عن كين سومالي من كم هذه نهاية وما سومالي ما هو قام يكر وأرك يسمى وحا مشروع إلا قد يسوي بونتلاند أو هاي ذي أكون استوشك يا وحي إن كره هيان كره وان يكره وتو قفكم مركو حق والوحى عادي قد كتشوك تماشر ووكاري وحا سلق وها إلا سوبي يقرأ وان يقرأ وتو مركا عادي انكرتو وترى وحاكا مجران حال معنو الله دايو أنا وحي كنتو سيسا كان قار ما هذا كان سياسيا بد كان قار ما مركا يانا كون رفن هذا لكي محرك يسو حاوي ومد الصومالي وين كعفة تاريتاز 4.5 نا وقت يدو وعد ما هذي حد وحمد الله بينا صد استرادين تحال لسو مركا وحنكو بلاوة هيا إن السودان فرعدة سلو هم مرينا يا وجدد يا هدف جود يا إنه سكون بيد إنه جهاي تاجره لسين أيه بخال سري بواحد جدا باكرة وإنه كسكون رأسنا يا رجال صوما الحمد لله أنا وهم آدي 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 آد بام تاجر يا أنا كوه الله يا شرفتي إنه يا كرامة إنه يا مجعين يا مجع بخال سرا أنت أمريكا كجدو ما دون ينام كسيف فقاطو هذا الخاء وحالي من بعد دكان بري هايستي من بعد دكان كوا هايستي أمريكا سا وحال شقين شري داير ولاد كي دكان كلا هذا يدور مسايس كان تيجي يا داير ودكان سير علي وتشوك توك باوي بيت وزمان كاسو يستعجب يدور داير ما هذا كمان تقول داس كساري لكن ما كو يركينا لا يركينا بقى سول بعد إن داس نكمل هيس كسار هو قال مش ينوض ده مرة وقعت لكن دكان كره هاي بعدين بقى سول أخي هو قال مش ينوض الله بعد لا يركينا بعد نقول عنده وكل ويلي أنا بدر الله سما يسوى الله كده ثا ولا تشوف كده واقع واقع هسا ما لين دميره لا يركينا دكان كي واقع لكن تجي تجينا وصور ده بحسي السيد وخلاء أدوك على تحوقي بس السيد هايلي بدون سوق سيبي الواسطة فما تعرفت هو عنده عنده كويال ممكن يكون همي يجي رجع يكون همي يجي رجع يكون همي يجي 4.5 يو وحيا ما يري رضيعي فأعرف كل أنتين أنت كسوق قرابين يجي waxaan u maleeyay in laga gudbay marxaladu maanta waa indhayn dhakuyaal ninna ninka kale u joojin maayo arrintuna waxay ahaanaysaa
سيدا بكول سيرا لوردي سي اي استيت كول نقطي اي انو ولا غورغي سي استيت وكا سبايسانيا وحيد من نورتي مالنتاس سو بخي دونا ان يرا يغا بنان كيبن دونا ديك ما جورتي نيمو كودوناي 4.44 مالنتا لاغا غودبي اي هاوشا لاغا غورو halkii la isugu iman doono ayay arintu ahaanaysa ninkii majority iyo ninkii minority maalintaas la arki doona hadii bari lagu qadeeyay ee leexleex kara iyo muddo iyo waxaan iyo 25 iyo shaqo nidaamada caynkaas hadii bari lagu qadeeyay taas waa soo dhamaatay oo tii indhayna ku yaala aynu soo maray ee mid kale waxa weeyaan ee madduunaya inaan aad ugu soo fogaado nimanka kulliin dadku nimanka meesha madaxda ka ahayd waa madax uun marka inaan aflagaado u geysan maayo laakiin waxaan leeyahay beerka xayawaanka iyo gawaarida iyo adduunka waxa lagu guuro waxa laga rartaa dusha haddii dusha laga rari waayo xagga laga raro xaaladdu socon mayso ma soconayso wax guuri karaya ma jiraan waxa gaadada halkan hoose ka raran dhirta iyo waxa la hadhaya iyo geedaha iyo dhagaha marka waxaan u baahanahay inta laga soo guuro boggii baynu ka raranahay in dusha la isugu yimaado oo aynu halka wax ku qaybsano taasi loo baahan yahay waxaynu intaa uga gudbayaa qodobkii kale aan doonayay inaan ka hadlo wuxuu ahaa gabadhii airborka isagana waa usoo socdaa laakiin aan airborkaba ka hormaro airborka maanta boosaaso laga sameeyey soomaaliya keliya waxtar uguma aha adduunka oo dhan buu waxtar u leeyahay caalamka oo dhan diyaaradaha adduunka oo dhan baa kusoo degaya iyaga ayaa isticmaalaya adduunka oo dhan buu waxtar u leeyahay waa horumar soomaaliya iyo geeska afrika iyo adduunka oo dhan uu gaaray waxaase ka mas-uula budlaan raggii samaystay ee halkaa fikirka iska lahaa iyana waa mahadsan yihiin aad iyo aadna waanu soo dhaweynayna waxaan kale u gudbayaa ninba waxaa la yidhi wuxuu laala wiil iyo gaban markaasu cuntadu isugu dari jiray markaasaa gabadhu wiilka cuntada ka boobtaa xogaagoo dhan bay wiilka afka u dhigta wiilkii baa caatay dhaqaaq waayo maalin dambe aabihii yidhi aabow gabadha iga daa cuntada ha igu darin adeegii waa u kala rido mid bal saxankiisii buu gursay wuxuu arkay yarkii baa eegaya walaashiisoo dee cuntadii labada gacmoodba ku cunaysa boobaysa iyadii waa wasaxnigeedii keliya aabihiisu tusaaab maarata iyada kale boobaysa maarata bal musiibada aynu aragnay iminka dee dhulkii baaba la isku wada haystaado dhulkii bayba kala boobaya waa caasimada laga bilaabo ilaa gobol la tago degmo la tago ilaa heer tuulo berigii dhaweed aan wadanka tagay baa buur dhakadeed baa waxaan ku arkay waa buur hadda cirka ku sareeran dawir baanu ku jognay warsaankoona war waxaa buurtaa ka taagan oo markaasale nin bay u qaydan tahdo nin baa iska leh oo ma tegi karta halkaa waa buur dhaleedii ayaa laga boobayaa dhulkii la kala boobiyeedii marka waxyaabaha dhacaya waxaynu maqalnay ama aragnay ama aynu usoo joognay oo horey aynu u aragnay maaha waxaasna waxaa inoogu wacan madaxnimo la-aanta iyo madaxda dalka maanta xukumayso oo aada iyo aada u hooseysa oo qalbigooda iyo maskaxdooda iyo miyirkoodaba uu qabiil ka buuxo iyo iska riixreer hebel inta keliya ee ay dalkeenii baabiisayna waa intaa umahadsan yahay suldaan farcadda haddeer weli waxaan ku jirnaa salaadiintan ku jirnaa waxaan u yeerayaa suldaan uwaasa julay cabdulaahi faarax
وحان مر لوادي مر صدحوهم بلينا يا رياشة إيو لقن كسوق يبقى الشركة وحان تاجرها هي مر لوادي مر صدحات ما ملكا بكل سرق وحان كسور شيء ذا 4.5 ك أد بارو كسور شيء ذا مر لوادي مر صدحات وحان واحد يرقى نقول يا مش اللي يراه بكل وحال إيه بدلي سيدتن إيه شنتي بشي لواد بكل إيه بدلي وبدل كتغي وحان كتغي برا آذان شيري برا هيرالي وييد جوغان كتغي سيدتن إيه شنتي من بدل كتغي أنو سركالة مركوان أقارنا بكل سري جيد جيد إيه قري قري بانو أقارنا إلا إيه ييد إلا إيه حبو آتو واقشين مش اللي يراه عيل برد قرع الجومة بردين سرير عليه كل وانا قال لكم فرنتك جري وي آد ما نسود وين هي وحنا كره ما ملك بكر سر حلكي أن كلها إن الدياريان وأنا آدي دورها هدي على الليل مركا آد ما نسود وين هي وحن وحير الله من هي أيربورك بوساسو قل الرجال ده ويجيب سدان مركي روبك أودو يبرواقي سين وحيلا أنا دي جوجو ديرت نور على جروب ده جور موين مركب ما ملك أيربور كبوساسو وحلا إن هذا العونسود ده كان تاي هاي سات كيان كبرنا ريبوساسود لعقب ما كده رجيدو لنا هدي الله إنه وانا لقى سودو إنه ده ما أنتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عقوس دوينا يا أواس بشير أواس مهات أنا هذا الكبدن مهايو لكن دور أريبا كعابن بندها يا dadka umada Soomaaliyeed maanta meel kasta joogtaba waxa deeqa wanaag waxa deeqa cadaalad waxa inta ka baxsan maanta ninkii la yimaado 25 sano kadib waxa weey ma xukumi karahay maxayday madaxweynaha Southwest waxaan leeyahay dadka aad xukunto cadaalad baad deeqda laakiin cadaalad darro ma deeqayso cadaalad baad ku xukumi kartaa laakiin cadaalad darro kuma xukumi karso saaxiibtinimada iyo siyaasaduna waa kala labo hadda oo timid dadkii aad u timid waad uga dartay waxay soo haystaan dadkii walaalaha ee wada jiray ee wax wada cunay ee wax kala goosanayay waxay soo haystaan tuulo tuulo gobol gobol degmo degmo ayay soo haystaan intii aad u timid bayna waxa ay bilowdeen saan waxaan leeyahay shariifka waxaan leeyahay hadii aad sidaad ku dhaqmayso waxa ka bedelin anuu waxaan arkaa inta kale hadda waxa ka hoos baxday bakool sara ka hoos baxday inta kale way ka hoos baxayaan kuwa kalena way ka hoos baxayaan inta cadaaladda iyo xaq iyo wax in wax lagu qaybsado doonayo yaa isbaahaysan doona marka Southwest cusub baa soo bixi doonta la yaanu waji kala soo bixi doonto madax kala u baahan doonta marka meesha intaada ka bixin waxaan leeyahay anigu istaba qabo taa intaas anagu gudbaya bakool sare waxaan leeyahay waxaad ku doodaysaan ama aad ku dhaqmaysaan waa arrin cadaalad oo waxaad xaq u leedihiin waxa weeyaan waa arrin dastuur ah hadii degmooyinka iyo deegaanka aad lahaydeen maamulkaas aad ka tirsanaydeen oo idan qanci waayo waa tasuur inaad tirahaan anagu waanu goosanayna cid aranaan ku darsanayn xaq buula tasuurka u madax baneeyey ma cidna lama bariyo cidna maanta lagama xoog badno cidna wax lama yeeli karo waxa weeye tasuurkaas dadka mideeyey tasuurka haddii lagu socon waayeen waa laga gudbayaa taana ayada intaas aan u gudbayaa 4.5 waa wax muhmala wax muhmala ma wax lagu qaban karaa muhmala waxa weeye waa waxaan cadayn hal nin kaliya loo shaqeynaya hal nin kaliya ummada Soomaali u shaqeynaysa waa hadduu rabo reerkiisa u miisi reeraha kalena baabin waa wad sheegasho awood sheegasho marka kuma jiri karin adduunka reer meel u qabiil maamulay ma jirto 4.5 imisaynu soo ahayn haddii marka intii hore ay wax ku qaban waayeen waxay hadda qabanayeen maxay tahay 4.5 maamuladii muna dhaadhan gobolladii sheegteen meena dhaadhan intu soo raray oo reerkii ilaa ka qaaday reer kale si waa taxay ku taala dadku say u deganaayeen bu 18 gobol oo qaab siyaasadeed u suureeyay unbu ka dhigay nin walba meesha siin bu degana hadda hadaan su'aalo soo qaado awood loo kale زين عدق ماهد لو كان يدق ماهد بورا ما دق ماهد أول البعد هيم بوي ما أنتوا كسر رأي بدارود جاي بس أنتوا وقت كلك قال مال كسر أساس بي دت كيد دجنا هدو تولد دجنا أو دجمر راعين دجمر دام برا هدو قبل راعين قبل كم برا دت كيد دجنا أم بو وش سياسة دت وكل دتشي أو قبل لكم مقابل نن أمشك قاعد ما شفته سو مالنا ساسي ود دكني
دتك سلوكسن مركا محايدة يا النظام كدقمويكو وحوي دق مكست ولا دقيني سومالي مال أي نود دقيني ما شرتو قويس ويرتها يعني كسوقلي ده جانا بدل كوا بوساس كسوقلي وحكا سوقلي محايدة يا ن نمدوك بكا وحكا سوقلي محايدة قال مدوك بكا سوقلي وحكا سوقلي هيران بكا سوقلي مقدوش كس وحلاقي حال غير انتاس دن تك سوقلام برلمان إن البرلمان كمان تأيلي إن سجست وانكا كبدون بين هلام بلاقي جابا محامرك اللوجو وريجستنا يحاول رقم سيلينا ودوني يعني كتب عنهم وطن كان ودوني يوم حايد الباور سرق روح ليه هاي يعني سور روجان أو قبصان تديو نار كود دوني أنا قبصان يا وحنا ودن كبا عم شتري وط تاني تاني سنة وجود بيا حاول تدكوا عليه ورديجان كهالوجود بنو قلوا ماشى تشوك تورا كل هذين بتكسر بح هذا دقم كل هذين باكويا هذا يوم حايد جوبل كم ترسن جوبل تكويا وحاول ساس وبرلمان كسوي منا جايز لحدنا كور ريه ولا وكاني دي ما شفته كبرن باكوي ما نسي وذي ليسا وحنا له كوغنا والله كوغنا عيد ديجانكو وحقوي متى قالوا حقوي تصور بالله إنه سمي سيستم حنا هاي سنة فدراليزم كان أدون كان أكون والله هاي شن إلى هاتين دولة دولة وهم بواحد يهين هاي ذي يعني فدراليزم بقاتين سيستم كان فدراليزم بيكون لولين بقول كي أفرتهم بيترد كيان أدون عينو تشوغنا بقول كي أفرتهم وعي فدراليزم كان هذا وسيا أيام وحسي قال يا إيش يبغوا صعد هذا ده الله ولا ركز ورشة هذا قانون يبغى ووحل الرعوي وهاي وعي قاس وعي مال بكو جيني يا لكن قبيل حاجه وجينيا مريكان كان ما انت جوغا هاي ان جوغا شر ما نايستا استيت هاي كترسن هاي كنت كان استيت كلمه متك ان تغو وان كسيحان يا شرعي ان هايستو يا وخي قمانيا حد وخي كو دحو بليس كايمن دبس كو دبايمن ملتري كايمن شرعي اسا كو جي فاريبل بكم جي فارو ما هي درس ريبل من مريكان انا مريكان جوغا استيت كان تغو وكاي من مريكان انا او دلك مريكان كو ميل كسون تغن مريكان انا حدنا خاصتن غوبل بان كترسن هاي او شرعي كو قورن هاي غوبل كستون تغن شرعي ان وتو اي وخي كو قمانيا ما ها مركه ريبل انا انتن بوساس كتو حمر كو جيفن ريبل بانا او شكي بي غلين عقدودي مدمدو ما انا دولت ديدي امنسن يا سيستم كو نوساي شرعي نظام كيال انو امنسن ما سيخ غوبل كان تغي سيت كانتو دولت اسكو حلين ما هاي نادري تري انا وحبا إيما تريه مركا عين تاني انتاسي انا قلت اياه قولبك كالان كسو قبقبين وحوي قرونك بوساسان وحانو اركا 2016 كدولة دو عصبادة فدرالك هيدا ودنك غوان الهيد انا اسكو عركتي قرونك هليان غويمة قرونك وارن استعفر كوردن ووضن دمبا نكفو شنيدا لكن وحان قبا ان دولة دادكي دوني دادكن سوماليد انا يدقان ودقان اسكو دورتان oo nidaamka iyo systemka la noo dajiyay inay raacaan doonay baan u arkaa inay ku heshiyeen meesha saddex prime minister ba meesha timid waxa ay intaas oo madaxweynaha timid oo kale beesha caalamka dhan ba ka soo qabgashay meesha waxba ka socda dawladda federaalka waqtigeeda dhacay si hooyaneysana mar dambe ogaatay meesha in rag isugu tagaa ayay ridi lahaa madaxweynuhu madaxweynuhu asagoo la ogeyn oo dhag la qabtay lahayn buu diyaarad soo raacay garoonka inuu la furo ninka chinese ka sameeyay inuu la furo way ku qasabtay ma hay jacayl ma iman way ku qasabtay marka waxa weeye dawladdu waxa weeye iska laglaganaysa way iska socota sharif sharif xasan aadaan ku soo gabagabeeyo waxa la tahay sharif xasan waxa weeye qaabkii markii hore meesha loogu dhiibay sharif xasan beesha caalamka af garan laaday ethiopia wada tabaf garan laaday daris ku af garan laayeen dadkii soo doos ku af garan laayeen dadkii la wada deganaa af garan yihiin dawladdu federaalku xasan buug taagan yahay waa socoteen labadiinaba iyo 4.5 waxa ka baxday meesha nabad galiyo waad salaam assalamu alaykum بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير دامنتين وسلامتين بعد السلام إن شاء الله وحن آديات وصدوين يا وتاجرين إن شاء الله بكل سرة إمام الكذا يدك الشعب كا دجان كاس دجن وترصدي عدالة درو كدبنا تشدي وسمست إمام الجبلات كليه هذا بكل سرة وحن لنا بكل سرة هنولاتو بكل سرة وحن لنا حق هذا هايشو بكل سرة وحن لنا هاي هنقطو قيبها سوماليا يفتين كفر فربدر وكم مغضو إني كم النقطو وحن كرر جينا إن أيضا نفس كده إني عدالة درة إسكو سمين ما مول كمايشة كجرا مدحوينا مشروع يرجل الله شقينا يا المستقبل كحبناها دولة دور اسمي دونا وحن جينا إن شاء الله إني ساوي شقيان waxa waye maamul goboleedka koonfur galbeed ee waan ognahay sida uu ku yimid iyo markii hore sida uu ku bilaawday lix gobol hawo weyn ee markii dambe la soo koobay saddex gobol ee shariifku waa la soo dhaweeyay aad baa loo soo dhaweeyay sababtu waxa waye waxa loo arkayay inay marka miir ku shaqeynaysay maamulkaas uu dhismaayay laakiin miirkii wuxuu ka dhumay markii ay heleen waxay doonaayeen ميركاس وارد مي هذا وحنا جينا إن شاء الله إن ميرك هذا كبدان وقبت أهرت سيد أضياء شرعي وشجن أي مثلا عدالة أي وناج أي تصيان
يو مثلا وحقبت مشروع على 4.5 سنة كان وحوية هاي لحية طبعا سنة وحن قضي مثلا أنا وحنا نجيل مع سر الشيء داية واسكده وريجنا وح وقبنا أي ملح وح والب الصومالية لو قبنا لها ديت هاي السياسة يو أريمه حبلش هذا وح لو قبنا لها قدام وح بوقف قبنا واي مركب 4.5 بدك الصومالي ده رنت اللو الشيء جاي لا ده هيو وح وحبات كوي نيسان ولا ليه لو حلينا هي مش قين إيش كسر النقطة overall قفك الصومالي جا إنه كل حساب تومي كلية بيش وكل شيء دقمنا أقام الصوب بحايو وإحنا أقام الصوب بحاي ومدة وحي أسعوتها مستقبل كإنه حزبية الفرطان لس كبيرو لس تشتو هجامية في عن ماشان وحلو باهي هجامية في عن تكون كل حجرة وحونا كده لان كرا مقعيسي كوا لو بيحي 0.5 وحو كده لان كرا كوا كلا أو إسحقيري أو مثلا ماشا كجرة مركا ما نو شقيني 4.5 ما لأيك شقي سنة أدون كمجرتو قبيلنا ما شقيني قفك بنا آدن كوا وحو أباهي يهي وحو دقمو أباهي أما كونست توانس أباهي ميل لغا سو دورت أو دقانة وإنو قبا قفك طفلة دهاية مثلا لحدن إيكو إسكا كان مشقينيس من شقين دونت هذانا كمشقينيس هذانا وحي تاجنتها مثلا إن لديدو وآد لديدو ضد فربنا يديدان كلية وحواي ضد كديان كدونعية أو صومالي ذا أو مثلا ما ملاد كمديين أما ضد ككروج عالين دجان وحلو دورته وحيالي فر ير أيا كمكان وحيسيسة إن ضد كلا تصيو دجموي كلاش لو فسيره واحد عيك تدد كم بقى أجابك صابت وحوشان إلا بطن سنة وعن صومر نتيها مركز دد كقاركود والدقمة هلي كرة وحلو الشجع وحليها دي فرن بيتاعك وحلو مهلي دونت دد كواين لو الشجع صوماليا وحلو قدم بيس مركز غيرك قدم أي سجاشن إلا بدقمة دانا خلدانين سجاشن إلا بدقمة دود وحوي قف كسو صوماليا ملبو دقية ملبو كإيمانية مش أسان وحلو هلايا مركز 4.5 waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo marka la isugu tago barito wixii ka bilowday Kismaayo in arintaas meeshaas ay ku dhamaato inkastoo ereyadii ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogay Boosaaso ereyadiisu waxa kamid ahayd waxa waaye dadka wax haysta ayaa la rabaa inay wax ka bixiyaan way iska cadahay Abdiweli Qudbiisu ku xigtay oo maamulkii wixii qabteen wuxuu ka waday waxa waaye 4.5 waa in wax la siiyo dadk waa in wax la siiyo dadka tabanaya in midalan ay lehayn degmooyin qofkan degmo lehayn Soomaaliya yaa way kaas aan degmada qabin kan degmada aan qabin oo degmo ku dhalan intu ku dhashay geed korkiis mu ku dhashay badam ku dhashay hawada mu ku dhashay yaan degmo ku dhalan la sweydiyo xaqiiq waa in la sweydiyo waa mid kale qofkan ka fikiraya minority war Soomaaliisan ma ahan doonto وصوماليا قبائل كان ما هندونت وان صومرني وان صومرني لحدن كي إلى لحدن إستقالك أيضا حزبية لغو ترتمو أيضا مثلا لغا سوغلو مثلا قف أفكا بان كوبالاريا دارود وكا سوغلو قف بلدوين وكا سوغلو حمر لغا سوغلو مركا لو سمرهب لغا سوغلو دادكو والا ترتمي دونا وحينا دوران دونا مثلا قفكا واحترا أنا جوا دكتين هدرتان سومالي ده أمريكان كجوكتا وايد ترتمي إن ملبدا لغو ترتمي أنا جا إذا الله الله طولان كترتمي سومالي مجوكتو والي دورتي ما 4.5 اللي دورتي يوم الصومالي ما جرتو ما شقينش ما كان إن شاء الله ضدك وحال ربع إني آمينان ضدني مضوضة ولا ليال واحد أغاني شين وكله مرك قفك قبرق اللجليو لا بدهم يصير اللجليو 4.5 إنك كل ما جلايو قبيل كاجن كل ما جلايو عمل كاجن ونكسنا كل جلاي مرك وحواي كلية وحنا أنفعية ما هو البهاري تاعن تاعي مرك عن بربورني أو نقول بتولي شو هذا دجال كان قبيلة قال لقالي بس قبيلة كده إنشورنس كاسي فتضل لقالي لك هدي له هلا الصومالي نم هدي له هلا وكسي في عن تاعي ووح كسر رأي واي ووح كف في عن واي تاس أنا كون أحسن وكل جنا كون ده درجينا كل جنا قف كي ربع سياسي كي جنا عش ربع كي ربع إنه حرفت سمايته ماشى شو كهلايا وحين سهر وحوى النجا مثلا ارددت كنا كنا مجالا كولومبوس ولا ليال وحوى يي نقول دعين ان انترنت جوجن حقنا جوجن لا بد ان انا سيجنو يي نقول دعين ودن كان عن جوجنو سنه كان عن جوجنو حلي كان عن جوجنو انكسو صومالي اي تاي سنه كالاجورا وحي سنه كان كدعا صوماليا افرت السنه سو صوت اي كوسالا سانتونتو وان ان كقب قادنا ادلوج عليا waddankeenana waxa ka jira kaambeyna ka jira waxa ka jira islamofobia ka jira
وحكجرة ترتنا كجرة ودن كان وحوي أنجو حقا كلنا هاي واجبات نقوله مركم منا إن هلمانه حقوق ذا أن لنا هاي واجبات كنا مع مرك كواد وحنا هاي ضد مسلمة وحنا هاي مرك الله ضد مذوبان هاي مرك أمريكان كتر حقوق السعودات لكن وحوي وحيالها صورا أو كتابنا يا هديت هاي ستيت كهديت هاي هديت هاي مثلا يونايتد ستيتس هديت هاي قبل كهديت هوا دور شوي نجرا كوني قدور شوي نكجرا مركب وحلو بها هي دور شوي كاس إنين الهلمامين وإن مثلا كقريب قادنه سومالي أمريكان يونايتد كونسل وحن كل رجلينا يا إن أي هرسات النقطة صوبت وحوي مقالدنا وحكبا بأسن هدرتن كوميونيتي وايز جريتان كده وكبا بأسنه وسنة كده هذا نجس لما هذه باير كوال وتر تمي سفي على الأسبوع حقيقي لبا الله كلا جبي لبا دي والأسبوع محروقي قلا قولي ستي قلا دي قولي ستي سومالي أمريكان يرك بدنو ماشان فردية قيب وين كل حيان حرير في عنا وكلين حرير كاسنا وحلو باهي إلا سيوة ولا غا فايدستو أنغا يينا نقون انت مثلا ضد وحقبتا وهي كعا وهذا اسكفريستو وان دان لهن وماشان دان بدان كلين هاي إلما نو كلان لي ضد فربادان نوجوغا وايلا نوجوغا annaga joogna oo ku sii socona waayilnimada naftikeeda marka wax loo baahay in aanu ka shaqeyno oo aan wax ka dhisno oo aan midalan iloobin ee wadankeena midalan san hadda uga shaqeyneyno in ka badan mid kale waxa way cadaalad darada walaalayaal meel kasto ka dhacdo hadii ay ka dhacdo Boorame hadii ay ka dhacdo Dhuusamareeb hadii ay ka dhacdo Buulepurti hadii ay ka dhacdo sida hadda ka dhacday midalan Bakool Sare waa inaan u taaganahay waa inaan u taagnaan kaliya مثلاً 4.5 أنا نفسي كأنه أصلاً نوجو حبين وحاول عدالة الرضاس وحي كيني سائنا نوجو إماتو حمر إن نوجو إماتو كسمايو إن نوجو إماتو بندر قاسم بوساس هذا الشيء قاين نوجو إماتو مناش تاسنا وحنا ما أنفعش مرك عدالة الرضاسنا الله دجالنا وما حسنتم وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. and finally فلك ما قلنا تنهرد بهذي أبوانا هري لو كلك إمهايو هذا المحاوية يا مدن عثمان ورسمة عقال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا خيرت كسر غير شيء حفلة ده أنا ما مناسبة ده أنا أما كلهم كان سيد وارد يبا وسلام أنتي رجل دمر بقى. سلام كدب أحن من يا مهمة ده والله يعلي عاوي هل كان لسويمت. سيابا بدن وكل قديسن لكن نحركو يو تارجت كو يسكو مدبوها انت بدن قف بسي اراد هاو ديو مركا كو باد هاد انتي لمري ممري كرو لكن وحان سوق هذا ايا وحير وحان كان الله ايا اركتين ايا المامل كبكول سري مرتا وحير سوماليا دان هايو ان اروحان من الياتان ايو نايني وانكي دولة الصومالي ودن بيس إلى مانتي ديال باصع الصومالي ديال كاسين وحوي وحي كده حدنا السنة يو هانتي كده حقومان يا ما باور بيس وين هيا وقر لكن ديال كوه وكسر لسيا إلا كلاعات كاذو كلاعات كان شهاز إنه وحوي أمبيشن كده شيء أنا أركت ذي ذا قوائل كي خبيسنا oo dawladdi markii u dambeysay hanta turay kriday ya waxa ku dhashay inay waxa u dhadhamaya inay qaar kale ka adkaadaan ilaa dawlad sida ayagu doonayaan ku dhisan ilaa ay timaado waxay ku jiraan gabaadka qabiilka oo dawladdu ku leedahay bay wali ku dhex jiraan taas aan bishan ma amarno waxaan maleeyaa wax Soomaaliya la digi laadahay saldhigna waxa uu ahaa hargeysa aniga sayn la tahay aragtida waxaan qaba dagaalkaas wuxuu ka socdaa Soomaalidu ka digilaadahay saldhig buu saldhig waaweyn buu leeyahay waa xamar iyo hargeysa weeye in markii runta la aan runta aragtidan ka qaday waxaan ku saleysan tahay in hadii la diriro oo hadii la diriro oo binaadanku diriro oo qolo laga adkaado samaha si kasta ha ahaatee qolada adkaatay iyo qolada laga adkaaday aya ka talin dambe markii timaado oo laga maarmi waayo isku saami ma qaataan ninka tali adkaaday wuxuu qabaa inuu u tali ninku ka adkaaday ana waxaan maleeyaa arintaas halkaas ay ku saleysan tahay taa intaas aan ugu gudbayaa baa soo haray waxa la yiri waxaan maqlay
سمعت أسر با بري هولو لسو يميت بكاسا وحال يري حالة دفنت قريو حالة عدي البحنمو واحد تاي البحنمو مو عم حيبا ليري دفنيشن إنو الوهلو إرقى البحنمو يا البحا برفشن كستو وقف من هذا وبرتو وأوغل و و وكسي فيسم واي قف كعسى البحا ولا دي واي هدو دكتوري هاي هدو هاي حاكم دكا هاي فيلوسوف كلا او ما دوين بدل كهلا هدو تكنيشن انجينير كستي هاي وعم نقوم ويدي قالي ربح نوا وح ماشي كبل ودان كل ما هذا وحنا وده وهذه بالي قف كبني ادم كه مركو الله عارم قرتو يربح نوا وسفر كسفر كره حقرت في عوي يربح نوا هو يقف مركو قرتو واجب كسارن قف كبني ادم كه الهي ابو رواج فاسار مركو واجب كه فهمه سارن اسكا و الفهمنا وح وحق ولي اسكا خيط ولي هنا وفهمه واجب كسرنا قف كاسا واحد اللي بحنا ما كسفوا بكرة بحال ليه هاي بكل سرعة بدك سومالي يدود دكان هدي فهمين وح عيجا حق يقوليه وعدد موادينينا أو سوماليا أو دكان كودي دكان إن يدل إنه قطان ما إن حق هذا إن يفهمان أو كدري ران حق يقوليه وح ينقيب كتاي سومالي نمدا نسوبين سومالي نمدا لدوني ولا بهاي qaybti dadku baad wax weeye inay gartaan dadku inay xaq leeyihiin xaqoodan aysan nina uga baqin kuna taageeyeen kuna xadgudbin dadka kala walaalahooda marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaya oo ay sax u tahay cadaalad darada iyo dulanka levelkaas oo ay tirsan hayaan inaana yeelin waase inay ogaadaan inayna ku xadgudbin dadka walaalahooda oo la degan oo degaan degaan ahaan ula degan oo dulanka ay qabeen la qaba inay xaq dhowraan weeyo taas weey mid aan walaalahay kula dardaarmayo waan soo dhaweynayaa arintaas waa arin goor hore iyo hadaba loo baahnaa weey waxayna qasab ah hadii dadku qof waliba xaqiisa asagoo isku kalsoon oo degmo waliba xaqeeda qaadato ku diridho inay gardarradu daalayso la iskuma hayo adduunka dhan baa wax aan weeyo waxaa soo haray aan taaban lahaa qodobka 4.5 anuu qodobka waa laga hadlayay hal waxaan ka hadlayay waxaan taaban lahaa mar dil la yiraa 4 iyo bar 4 la garay waa af waxa way runtu waa sheegayna 4 waxa la daarood waa hal hawiyana waa hal isaaq ama dir waa hal saxan weyn waa hal bar yaa amarka dadka barkaahu oo Soomaaliyeed hadii 4 taan qolo haddii qancaan oo qolo walbiyaado anuu qaybteedi saamigeedii waa haystaayo reebal waa la siinana kama hooseeyo ayuu wax gabi xaq u leeyahay anuu waxaan qabaa arinta maanta waa la isku haystaa dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay dhinaca saxa wax u riixay waxay doonayaan in 4.5 isum nation yaani wax nidaam umadii raacdo qaran lagu dhaqo ma noqon karo qaranimaan loo socdaa marka dadka waxaan la hadlayaa dadka la yiri shan barbaatihiinow xaggee baa roolkiinu ku jiraa ayagaa la rabaa inay istaagaan oo diidaan xaq darradan inay diidaan baa la rabaa oo garab siiyaan oysan hoos fadhiisan oysan ku dhuuman dadka xaqiraya iyo nidaamka faashilka ah oo lagu xaqirayo ayagaa labaa inay ka soo horjeestaan marka waxa weeye dadka 5ka ah oo istaaga xaq baa leedihiin habaqinina waxa weeye qolyahan hal lambarka sugan ah oo waxa ay doonayaan inay xaqiraan adinka wey waxaana haysataan garab waxaa idiin hiilinaya kuwaan qaybo ka mid ah idiin hiilinaya soo istaago banaanka imaada oo xaqiina u dooda anigu saasaan leeyahay dadka 5ka lagu sheegay baan waxaan leeyahay ugu celinayaa inay fahmaan Boyni 5ka dadka la yiri Boyni 5ka dadka haafka lagu sheegay istaaga ama boyntiga ah lambarka aan la garanayn oo maqan tahay adinka wey ma ku qanacsana sibay hostage u yihiin marka waxa leena waa idinii leenahay banaax soo istaaga assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh 4.5 nima daa wuxuu yiri xaqna ma hayna walbo xalna lagu waa arintaas waan ka helay waxaan idin sheegayaa in la soo xiri doono
مدحوينها بكل سرع إن شاء الله مدن أحمد مشروع سدوك الله على صحر دونا رزار كوين كهرة سوماليا حدنا هاي الدبان عبد الوهاب واس خليف وحا لسكر الله صحر دونا حلدبان حرانة واسقنا وزير هراء هانشري أوكي قرشها إنه وحوي أن لبا قطب سوري كذا الشيء قطب وحوي تاجر يدري تاجر هي مملكة بكل سرع قطبنا وحوي كسهر تشيد لكسهر تشيدو النظام كان قبيلة جاء 4.5 إنه وانا سنين وانقص عنا لست إن شاء الله حنوير يا ذر إن مثلاً محمد نور حسين وعلى السلام يا خيارته هو لكن شو تمت والمدير صابته تهاي رنتي magalada hadaan joogno iyo ragca oo meesha fadhiya waa rag culus weey maxay yeelay warag masuuliyinta aha ma aha dad dhalinyaro oo meel isugu waday wax iska sinan calaynay ma aha waa dad ay garto ka goaysay ee Soomaali ama xasso ama wax laga weydiin lahaa ama hadaba wax ka awey ee gobolada hada dhisan iyo kuwa dhisbi doono wax ka dhisa dawladda hada dhisan wax ka dhisay dad fudud ma aha ninkii la maqlaya ama arintan arka iyo u qaadanay dad derbi iska faristeen iska hadlay waa dadkii meesha wax ka ahaayay hadan ka ahaan doona anigana waa iyagaasan salaamaya dhamaantood madaba khiyaartii Soomaaliyeed ay yihiin oo masuuliyiin oo maxaa kula safiiri iyo barfsoori iyo hadii la hadmo siyaasiin iyo janamni iyo hadii la hadmo wax garad balas isku dhex fadhiyo dadkan sidaa way marka runtii haad habeenka cayba leeyahay wixii kiciib qabaaba leeyahay waxa isu keenayna labada arimood ee laga shanqariyay waxaan leeyahay 4.5 leeyahay iyo dadka xuquuqdooda u doodaya iyaga oo xuquuq leh oo jir qow inta jiraa leeyahay qurux wuu jiraa leeyahay qow inta jir qow weyn buuraha waa weyn buur weyn in hada arato qur waxayay ka hoos taas isku mar bulay abuuray sida banaanba marka hadii la dhawrayo bay dhawi iyo hargeysi iyo kismaayi iyo weheblo magaalooyinka yar waaweyn oo kaliya la arkay intay ku waa jireen kuwan hadda faah way jireen marka wax la qari karo maaha marka qolada waa soo dhaweynaynaa bakool sare waxay la qeyr tahay wadanka Soomaaliya la qeyr tahay kamid tahay inta qow jiray qurux wuu jiray wey marka waxaan taageerayna runtii anaga oo wax garadkii Soomaaliyeed ah oo safiiradii iyo siyaasiintii iyo maxaan ku raadadka masuuliyinta Soomaaliya caaw aan halkan iyo wax walba u fadhina caaw waa ciyaar ma arintan anaga socona waa tagi doonaaba hadii la hayraa hadda TV iyo mina meel iska arkaaba la yaad ku harmayno marka runtii waxaan anagoo dadka ka koob waxaan taageerinaa bakool sare ma ku direyno anagu maxaan ku raa Soomaali isku dirmayno waxa la yiri Soomaali waxa ku maamada waxa la yiri qow iyo qabiil fogaanta ku fiican yihiin baliir marka ka fogto quruxsan yihiin baliir layeyno hadda qow u tagto marka hore wax qurux badan oo cirka jooga oo birq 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 loo qow laakiin marka u tagto waxaad moodi nafal qala qowraarimo buurba dhacda istaagi kun buurba dhac farq waxa ku jeexan wax qalqalocsan wax ka dhac ka dega oo buurta weynada cirka ku taagnayd soomaalinimo quruxday tiri weyday qabiil horta xadarimay waxa quruxsan soomaalida soomaalinimada quruxsan ha loo daayan leena 4.5 waa qalqalooci iyo buurihi qalqalocsanaa iyo kala jajabkii iyo saxariirti wey soomaaliduna waa markuu qowg laga fogeeyay quruxda cirka u egyahay birq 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 hayo marka soomaalidu ay soomaalidu saas ka wagtahay 4.5 na waa qalloocaya silca wey iyo saxariirta wey wadan male meel laga cabo male waa buur iyo jin shaydaan baa ku dhaqma runtii haddii qabiil loo dhaqaaqana shaydaan baa ku dhaqmi waad arta hadda wax muuqdo rag baa dhuumi la baxay waxaan sidaa baran naxariista waas allah ka waraabi dhulku dhulka galiya uu adilahay ma uu adduunka tuka keenay uu casriyeeyay dhulku casriyey garoomadii iyo wax baad garanaysaa waxa heerkan marayna intan turkigaaba yaa hadda meelaha ka yabtaa leey marka ku dhac waa la garanayaa dhulka marka waxaan leenahay
والقبيل هل لقى داي 4.5 هل لقى شو فالحمي عبا لو قلت وانا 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 كم وقتا 4.5 خدنا حال اللي قاعدين تيجا انت تيجا دي قدا وحان الله يوشيغ يا قلدان اللي راهو نمبا قاعدين تيجا دي قدا مركان لها بات كان اهدي لها معاو هالكن فرديا وادت صوماليات هنتي لكن ما لك سجدان maalma waxa lagu mashquulsan yahay soo aray dhanka guur lahayd iyo wax la sameyn lahaa iyo keen qaadanaa iyo anagu waxaan u fadhinaa dhanka guur lahayd waxa u fadhinaa waan ku soo jirnayba inaan ka hadda gacanta ku haya ee mooday inay kaligood dhulka ay waxaan ku taqaan talin karaano ama kismaayo joog ama garow joog hadaad yeeshaan qalqalooc aya saxariirta hadaad yeeshaan oo qabiil qaadataan oo 4.5 la idin mariyo yaa ku tala gala idinkayna sababsan نمك عارف فرين تاسع رفري دور ريحة هي قاعدة 4.5 سعرته من المريض ودكتين كو كور ده هي ما هي نسيت كيل هي أنا بعد كيل الميزان and عدوا أرتان بقول بيا بقول بقول سردع يبودي and محاك راح شو لو يكره تدع يبود هي يعني ماشي لها بدمك لو يقول لكين براوي وحان ما قدر بهدو تاعين تهيبه يا بالحقيقة هرت ال هدي اللي جت شوي جواي وين من خرائم مش وارنتي هو وارنتي عيار ماها واحد عيار ماها هل يسكت 4.5 سو ما اللي بدك روح بدك هل هو قيس سو ما لسه ده هيد ليك ما هوينا أنا سو الشرف لو ودك حكومي كي محان كراها مسؤولية هو سقفتنا سو مسؤول وزير قيام بعض الحرمين بوهان يعني كل شيء دال مشا فور بس في هالكاسة كتشوفنا كو أنا وأنا متلي كرمه هدار قارتان وحصل وسين دونا ما أنت إيه مري فور بس فور بس في هدار قارتان رجع نجده ويكر ويسكر يا بار مالين بس واحد كتشوف تاني ودكتي بات كي دين جيستير وات قرن يسام بات كي هنتين الكبح يعني ذكر بتاعنا بدول ده كوكوسان لسينا ودكتي فعل كباها مرق قادنا إنه 4.5 إذن كيدي نصاب سان دب دب أغسون قول ميسان ما ملوه هدا الجوكتان وحقيقة دي حق قادن لنا حق قادن لنا وكو العلي ما قادن كرتان ويلو أول ما نسينا إنا ما قادن كرتان نمكا كجيس كاي كجي وابرقي محاك ورا حق قبل راحك لجلو كواين تاسان ليه وابو 4.5 وي مدوني إنه مرا أركر een waxa soo haray u ka meesha ay waa meesha xarunta culusta een walaan bakool sarna wala waan taageerina runtii anaga waan u taageerina qabiilkii u taageerayna hadaa inna oday wax ka hadlay aan hadal fiican wuxuu yiri dariskiin wax karaameey oo wax ka siiya wixii aad maartay ilaahay u siiyay taas waa adkeerina dadka dulmar ee dariskiina wax idinkuna garab siiya wax la qabsada hoosta iyo wax la gashan halka dhiga nin kali wuxuu keenaa ilaahay uu soo dhiibaa umad nooleeya siyaasadda waa tu dad badan oo xaqiran ay ku noolaan karaan qoladii nabo kool sar hadda aad samaysay dad badan oo xaqiran way jiraan dadka xaqiran wixii idin ku soo carara soo dhaweeya waxaad haysataana dhaxd u dhigo ayaan wax ka siiya wayan marti ka noqon inta qoladaas la leeyahay ilaahay soo dhaweeyna waa artaan hadaayna safiirka wuxuu wuri murqiya maal ba way la garab taaganay inta hadalkaas saas uu noogu jiraa waa wixii la idin qaban karo waa la idin garab taagan yahay waliba cagahi waa la idin imaanba waxaad meesha ku haysaan een qolada intaas la inta kale een leesha la yiraaho boosaaso boosaaso hadaan is xaqirayn ee Soomaaliya anigu inta waa waayar ka ahayn baan hadda rabaa inaan taabto maartii lagu kala dhaqaaqay ee dawladdii jirtay ee Soomaaliya ahay la burburiyay markii lagu kala dhaqaaqay maradii calankeeda dadka ka dhaxaysay halkay ku badbaaday weey waa runtii faction hebel shaqsi waxaan maqlay nin baa hooyadii iyo xogo shilmaa haysatay buu hadii ilaahay isaga dadku ka qaato uu ka heshooda baa hooyadii ugu sheekada oo dhab ah arninka goobjoog ka heer wax la sameeyay baa ayaa nooga waran bal halka helka lagaa ku tusi hooyadii xogo shilmaa shaqsi aan bala guweerka ku haysatay ila banki ma jiree yuu soo arkay
soo qaaday wax badan ka qalqaatay inuu ka wal qaato rabi soo qaado garan warin kaar qaba aan ku biye biye u kaadi baa wal carrahayay ko jirri u tagay wuxuu duq maashan dhagsan maayay geeri aan tusay in kaasha anoo qaado lacagta dhowr aan qaybsadno hooyadii la duqdi in laga furfuray diiday shan baa lagu dhuftay horta ogaada taasa Soomaaliya ka dhacday dowlad la'aan halkaasi marka dambe gaadhay yaa ma meelaha dheer mise qabiil mise reer la barka badbaadi ninka hooyadii bariin waay halkaasi Soomaalida iyo foolxumadi gaadhay iyo ceebti halkaasi gaadhay laakiin kama dhicin garowi iyo maxaa ka boosaasay toban waxa kama dhicin dib baa la isugu deeday marada calankay meel baa laga taagay calankay meel baa laga taagay warkaalayaay warkaalayaay war hooyaay si loo laha tana hadda tanay wataa tanay dhalisay garootu iyo garowan ma haqareen ninka haqareen hadda yaa ka yeeli waabri saabal lagu ma qariyo horumarka hadda arkaysana mar hor u ahaabay hadda ma aha markii halka arintu maraysay ninkii intuu isku tashisay Soomaalnimada badbaadiye calaamadihii iyo dowladnimadii iyo sharafta Soomaaliya loogu imaaday garoonka soo taa kama weyna garoonka taasa ka weynba garoonka maxaa ka dhawraysan waxaan adilayna hadda lacagta iyo nabada ay lagu sameeyay maxaa ka dhawraysan sharafti dhanayd oo laga kala cararay oo la cuno dhulka lagu daray yaa intay boor ka dhaqeen halka liisa boor la fuuleen yaa kii qoyi halka jirna oo warkaalay dhahayn warkii warkaal war waa nabadeey wali reer xulqa le marta war waa nabadeey war waa nabadeey war waa ahay marka budlaan markii la arkaba waxay ku leedahay Soomaali hadii la garanayo wax xaqiiqan way weys noqon doonta waxay leedahay bilad geesi iyo bilad sharaf iyo baal dahab ah Soomaalida kaga jirta waa hooyo hooyada bilad sharaf iyo bilad geesi baa leedahay budla waxaan leenahay marka madaxdeeda halkaas aad joogtaan raggii waliba madaxda kuwa ka hooseeyay runtii ragga wax qabta waa ragga maskaxda ah kuwa madaxda ah hadda wax loo xilka loo dhiibay ku hoos fadhiyay war halkiin ka wada 4.4 ayaa la idin marinay tiinay noqonay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan u yeerayaa aadan ciid mudan aadan ciid waan salaamayaa ikhtiyaarta shirka soo qalqaalisay iyo kuwa xafladan iyo shirka ka soo qayb galayba iyo qolada miidiyahaba inta markaan ka gudbo labada qodob oo laga hadlayay oo ahaa bakool sare maamulka ay sameysatay iyo 4.5 ka een tabakool sare sidii looga hadlay waa aad baan u taageersanahay haddii lagu dulmiyana inaad isku tashatid oo gilgilatid waa qabatay waana sameeyay waxaan leenahay Sharif Sakiin hadda inaan wax ka sheegno waa maaha madaxweyne aan madaxweyne kale nahay wey mid baa sameysan isteed aan isteed kale nahay wey mid baa sameysan Sharif Sakiin wax isku kaayay xaraab ma jira waxaan hadda ka eedaynaa ma jira su'aal weyn baan wadaagnaa waa su'aal weyn ay timaado waagaas ciladahan waxayna u sheegnaa laakiin hadda wada hadalada baan naga dhaxeeyo baan u arkaa anigu taa inta aan kaga gudbaya intii ragu yiri baan la qabaa waxaan soo dhaweynayaa 4.5 ragga diidan baan taageereyn sidii xajiinba u sheegay saaxiibkay nimanka mas-uulka naga ah waa anaga afkayaga ku hadlaya ama federaal ha joogeen ama maamul goboleed ha joogeen waxaan leeyahay 4.5 haddaad soo qaadaan idinkii 4.5 way israacaysaan baan leeyahay shugul kuma lihi 4.5 anigu waxba sharixi mayo soomaalinimada iyo nin walba oo caqliina waa garan karaa soomaalinimada iyo wadajir baa lagu warweyn yahay la yiri soomaalidana nin kastaa waa garan kara dhalasho la sheeg sheegaana wacalinba shabaxdaa baali nadaab xumada waxaan leeyahay soomaaliya waa kale tagaysaa nadaab xumadi 4.5 baday haddii dib dambe loogu soo celiyaan leh nimankeena matala oo booyinka iyo budlaan iyo kuwa federaalka jooga yaa waxaan leeyahay way israacaysaan idinkii 4.5 intaas markaan ka baxo airborka xajiin baa sheegay oo budlaan haddii airborka wax ka weyn bay qabata soomaaliya oo dhan oo eber joogtay isu raadis budlaan baa laga asaasay Abdullahi baa raajay Yuusuf ka bacdi faroola iyo waxa garowo 1 iyo garowo 3 iyo garowo 2 way gaadhay taas airportkaasi waa un horumar dadka geeska Afrika u soo kordhay ama beesha caalamka oo dhan oo businesska u soo kordhay oo diyaaradaha caalamka oo dhan baa ka degaya
انتاس ويكون مهتمين لكن أمانته وحوي الصومال يوم بيبا سكان تيو هادير إن لسي شيكشيو وحبس أساسا نسسر يماها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هادو حنوية لنتنا يرضى الله عبد الرحمن شلال أخصده. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أضياشي وحكرس كالك سوقي مياد بأيدي السلامية انتا كدب دقلب دي قضب سيد أضياش وشيغين بيتهاي عندت كاتا الشضي ودلمي أركي ومدولي با كدقي شركة الصعدة لودي سي مامولكا كونفور قلبات أي إنما كاسو ألدان وقيين وقول إيو أفرتن يسغال حل دبان oo 16 degmo loo qaybiyay in la siiyo 3 qof oo waxna si baraan aan laakiin aniga waxaan arkaa wax waxa ka weyn Soomaaliya dagaal qabiil bay soo martay mid diimeed bay soo martay haddana waxaan ku jirnaa siyaasado kala guur ah waxaan u arkaa ninkaleeda Shariif mid aynaan wali hore u arag inuu wado taas oo ah Soomaaliya inuu kala qaybiyo wax la yiraahdo may iyo maxay labada lahjadood Soomaali laga hadlo xaq darada uu ku hayo bakool sare mid lamid ayuu ku haya gobolka Leeshabeelada hoose anigu araygaasan hadda ii muuqda in la iska qabto Soomaali iska ka tashato arinta dagaalka cusub oo Shariif wado iska horgeynta dadka walaalaha muddo badan wada deganaa oo badii kale cishin jiray isku dirku maanta ka dhaxwado in laga garto shaqadiisana weeyaan arintaas muddo ku soo shaqeynay qodobka ah 4.5 waxaan Soomaali u sheegi lahaa intii maqlaysa waddankan inuu joogno maanta waxa uu taleen in minority ah dadkaana doortay maalintii soo istaagay waxa lagu doortay waxa ay dagaalkii iyo dhibtii madaxweynihii ka horreeyay dalka u geystay Ciraaq uu ku weeraray maaragtay si cadaalad darro ah qayb uu ka raayay bal u raacay sida adeer hore u sheegay ajin wax weeyaan iyo walaalkay qofka laguma doorto reer waxa lagu doortaa wax qabad innaga halka fadhina iyo Soomaaliyo dhanna nimankeena metela weyn la hadheen waayo waa nin u haysta meeshii uu isagu leeyahay gidgen abil bukuyimi wuxuu u haysta meeshii uu isagu leeyahay kursiga aan lagala hadli karin siduu isagu rabo ayuu u shaqeeyaa laakiin hadduu qofku ku tago doorasho dad baa ka dambeeya la xisaabtamaya xisaabtan kaana intii wada degan siduu inoogu sheegay walaalkeen hore intii wada degan way istaqaanaa wariyaha wax inoo qaban kara imaanaysa ayaa heereer hebel ma marka meel la isugu yimaado dadku isgaranayaan wax leeyahay tuulada ama deegaanka ama degmada la wada degan yahay wariyaha ayaa wax inoo qaban kara dadkan waynu naqaanaa kana waynu naqaanaa kii wax inoo qaban kara wax minority la yiraahdaan ama ka shaqeeyaan doorasho haday timaado dumareykan baynu joognaa dad hindiya u dhashay hindiyada ma nimanka native ka wadanka u dhashay hindiya u dhashay labo sanad labo waxay leeyihiin governor midna wuxuu ka talaya gobolka South Carolina waa gabadh midna wuxuu ka talaya gobolka la yiraahdo Louisiana percentage-ka Mareykanka ka yihiin dadka original Hindiya ka soo jeedaana aad buu yartaa 1% ma gaarsiisna dadka waxaa lagu doortaa wax qabad arrintan 4.5 kuna waxa ina dhaxashiisa wax la yiraahdo kursiga waxaan ku fadhiyaa adeerkayo iyo soo saxeexay ra'yiina cid ka weydiin maayo waa waxa keenay baarlamaanka maalin walba wixii la keenaa ayaa nagu shuba kasoogii cid la xisaabtan isma laha meeshu isaga iska leh waa meel la siiyey reer buu matalaa wala umana mata naftiisu matalaa iyo kiisoo kiisu soo saxeexay kaanu intaas un baan ku dar lahaa dhalinyarada ku baraarujin lahaa nin wax ka waayo ma leh nin minority ana ma jiro nin walowa kartidaada iyo sharaftaada lagu dooranayo wax garadkaaga waa in lagu dhiirada arintan ah in deegaan wax lagu qaybsado intii istaqaanaysa soo dooranaysa kii ugu qiimo badan baan la dooran doonaa hadii la hayraa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh shirkii ay soo aawishay Somali American Leadership waxaa kasoo baxay warmurteedkan soo socdo waxaan ayidaynaa maamulka cusub ee bakool sare maamulka waxaa la yeegleelay kadib markii bulshada degto degmooyinka Ceel Barde Yeed iyo Caato ee cadaalad darro kala kulmeen maamulka Koonfur Galbeed waxa kale ay Somali American Leadership ka soo horjeeda nidaamka qabiiliga ah ee 4.5 kaasoo xaq aan ahayn xalna keenin waxaan taageeraynaa in nidaamka laga gudbo loona gudbo nidaamka deegaanada ama degmooyinka waxa kale oo aad aan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad aan u taageeraynaa
airport cusub ee laga furay Boosaaso International Airport kaas oo aan aaminsanahay inuu Soomaaliya u horseedi doono barwaaqo shaqooyin badan iyo maamul wanaag waxa kale aad aan u faraxsanahay taageereena shirka barinta ka furmi doono magaalada Kismaayo shirkaas oo aaminsanahay in loo gudbi doono nidaamkii foosh xuma ee 4.5 assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh